وحسان حصية وأنا هلك رقم هذا علينا يا شعبك بنتلان خدقن والباب هذا أفرعي ضد كي وراها هي صبرك عاي إسلامر كانت دتشي وجريه هذه أبنائي وأن درينسين إلى يمادين لولا مرتكويهين وقام هذا نقيا هرچوگه هم معمول که هرگز کاری میه و حاوی میکه کم قیه اباب رو علاده و دوباره در آده چاره در هر نیروی و آنگو آن هیولی نه آن هی همین کم میده رنتی بگادن در آده بانوگه سیدا دمان ددوینی هر نیکو دکنه دگان نده استسی خاتون دور که ادکلا هایدن هلگن که تابگلین تیسا یه دیره گلین تیسه با مهدن قاکس کو حالا که انشایدن دانو و حداری های این مذاشن قیمه هله آنوقا مهد علیو آنوقا وربحیو حالا دگوده دگان کن گارهان أرمها الله حيلة حرين تي الدفاع الدجانك، لسمها معمولك إيو، لنعيد بن آدم من ماذا دقالها أمن السياسة دا يدور كبرشدة نسكتاش غير لسمها معمولك إنن، حالة الجودة الدجانك، وحنقول رئيسنا يا حرين تا يدفاع الدجانك إن، مدن يا لي مروين، دمان مدن يا شرفت له. سيادة ولا سعطان دقال قرار يدقين حد دافا أولوغ يستي مقالة مقالة مدحظة دقانة دي إسي خاتمي الاسعانوت تاسو سعون يسي مدس ديت بلوضة أين جيسين يين عيدة مو إيه ملشيات كسو تشيدة ما ملكالة مقابة حي سومالي لان سومالي ديت كاه سديت دا بلوض دباتة دالو سو تشيري كدب شاني لواتنك يا أغس لبادكم صدح يا لواتنك وهاي لها إنه سو هو يقول تاريخه إنه هو حقيقة إنك عن كهين تدمان دجان دين. جوشا كدب إسلام ركيبة وحنوكه هول قلي إنه جوشا نوافق إنه ما بعد دي إذا يقيم كدت كأنه أيو تاجين يهين. آه إن دجان كلاجو حرية عدو كسود دولي إن لقى دفاع مركا لأنه كسر نقضان. هل كل دجاننا وها وحندونينا حرين تدجان كنا يسحقون كنا يئن أن حق لسكو قصب كرين يئن أن عدك لدلكو ذا عدك لكم عمل كرين وحنكح معي وحين حكميني جوشي كذب عيدا مديني وحن وضجو باغني كل شدة إنه درس كاهين وحان إلاليني بيدقبك محابيستي دقالك إيقاعان تيلاهي نوسو قليي وحان أبانيني الدوني دا إن دادك دقان كينو أي دوني يا النباد هدية عراد لاسو دون تنا إدالكو دي نفسو الدفاعية مدن إيالي مروين وحاسدك دقان وحاول قلي ديبو هواينتا يا ندامينتا إذا ماذا سيدا أهلي قاه وغوشري فورماه وحانو ندامينني أو مامل أصمينني هنان که معمول کسات که عیدن که آنها که آسیا کل دیوان گلی نی عیدم و تیرا یا تیا کوفیلان له آلاسکو حالا این کاریو مدن ایالی مروین سید الله سعطان یه دعای دروفها فرمها یه چی دو ایولی تاجن یهین عده گونه های می دگال اسوه تاجر مرکز تا هدنا وحنا اهمیت گارسی نی امنی جدها ادگان ندین ساد كور قبطان أما لو دريم أيو مرك أي علاد دعوه جوابها على جودة قال لهم أي علاد كذب حالد فرحه كبحرة وحنوكها وقال لي أمني جودة كاسول أورن كري وحويان أساس كن دولة نمدا سقى أصل دقوه بدقبك بالشدة يسارين تشرعية
waxaan dhisnay ciidamada booliska iyo ciidamada gaarka ah xasilinta oo aynu u wakiilanay ama u igmanay khubaradii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishooda kuugu heerka sareeyay. Cadawgeenu waxa uu dadka deegaankeena ku haystay kaliya ma ahayn hab xukunka iyo qoriga caaradiisa, balse waxa bulshadeena laga dilay dhinac walba oo ay ugu horeeyaan dhiirigelinta maandooriyaha, hurinta colaadaha ahliga ah, iyo ka hortagga midnimada ummadeenna. Sidaad la wada socotaan, horjoogaha maamulka Hargeysa ka arrimiya waxa uu iminka ku maqan yahay abaabul colaadeed oo daba dheeraada. Colaadaas uu doonayo inay ku baahdo deegaanada ku teedsan dhulka ay deris ka yihiin dadyowgeenna iyo kuwa aynu ehelka nahay deriska nahay. Waxa uu isku dayayaa markasta inuu colaadda u rogo mid qabiil oo miyi magaalaba galaafata, balse waxaa hubaal ah in Ilaahay idankii uu ku guuldaraysan doono doonidiisa iyo damaciisa guracanba. waxaan idin xaqiijinayaa xaaladda guud ee difaaceennu maanta inay tahay mid aad u wanaagsan dhinac walba, hadday noqoto xagga moralka, midnimada, iyo mabaadida aynu taagannahayba. Dhibaatada ka dhacday deegaanada SSC Khaatumo waxaa saldhig u ahaa khilaaf iyo midnimo la'aan soo wajahay iyaga. Fadliga Ilaahay, dadkii deegaankaas waa midoobeen. Dadkii magaca iyo dhalashada la wadaageena midnimadii bay ku taageereen. Guul baa lagu gaaray midnimadii iyo isku duubnidii. waxaan hoosta ka xariiqayaa inta dadka deegaankeenaasi ay midaysan yihiin inaan cidina wax yeeli karin, waxna loo dhimi karin. Ilaalinta midnimada deegaanada SSC Khaatumo, ilaalinta midnimada iyo dhalashada guud ahaan magaca harti intuba waxa weeyaan mas-uuliyad gaar u saaran maamulka iminka anigu aan horjoogaha ka ahay. inaan dib loogu noqon khilaafkii, isla markaana laga hortago wax kasta oo khilaaf iyo midnimo la'aan keenaya, in sidoo kale laga hortago wax kasta oo kala shaki iyo dhantaal keeni karaya una keeni karaya shucuubta wada dhalatay ee magaca guud wadaagta. Arrimaha difaaca iyo xoreyntii waad ka wada dhergsantihiin. Dadkeennu iyagoo iska dhinac dagaalamaya bay naf iyo maalba waxay u hureen in guusha taariikhiga ee aynu gaadhnay ay xaqiijiyaan. Haddii la isdilayna caabiyana kama raacin, haddii waa dhici jirtay laga kala adkaadayna caadina ina kama raacin. Markii la isdilaya dagaalku socdayna waynu xaraga dagaalanay, markii aynu guulaysanayna waynu xaraga dagaalanay. waxaad suuraysaan oo aad qiyaastaan in ama 10,000 oo wiil gaadhaya oo hubka noocyadiisa kala duwan haysta oo 8 bilood ehelkood iyo dadkoodii lagu hor xasuuqayay, lagu hor duqaynayay, oo intay guulaysteen kuwii ay ka guulaysteen aan ula dhaqmin si iyagu u dhaqmayeen. Cadhadoodii xakameeyey, ciilqabkoodii xakameeyey, isla mar ahaantaana go'aansaday in maadaama dhulkoodii ay hanteen ayan xadgudub la iman iyagu. Haddii innagu aynu ku guulaysanay midnimadii iyo wadajirkii, iyaga guuldarrooda waxaa asal u ahaa dulmiga iyo xaqdarraday geysanayeen. Si aynu uga baaqsanno dulmi iyo xaqdarra aynu geysanno, waxaynu isla qaadannay oo la guddoonsaday ilaa iyo haddeertana lagu taagan yahay in dadka ehelka ah ee deriska nahay ee maskaxdooda ay ku ciyaarayaan kooxdan ilaa iyo qarnigii tegey dhibaatada u taagnayd
aan deegaanada dhibaato loo geysan. Ninka horjoogaha ka ah maamulka Hargeysa iyo inta ku xeerani ilaa iyo qarnigii tagay waxay u taagnaayeen colaad iyo burburin iyo inay ummadaha ummadda Soomaaliyeed dhibaato kula dhex jiraan. Weli sidii bay u taagan yihiin. Waxaan se filayaa in la soo gaaray xilligii gacmaha dhibaatada ay ku geysanayaan la goyn lahaa. Sida aan wada ognahay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay muddo ku calaamadeysnaayeen ama ku suutanaayeen deegaano aan la tegi karayn. La isku haysto ama intooda badan baa la raacsiiyey maamulka Soomaali Diidka ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu dejiyey istaraatiijiyad lagu maareynayo xaaladda bini'aadminimo ee deegaanka jirtay oo ay ugu horreysay wax ka qabashada saameynta colaadda ee dhanka caafimaadka, biyaha iyo gargaarka. Saad ka warqabtaan in ka badan 300 kun oo qof baa ka barakacay magaalada Lascaanood iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo ay saameyntoosa ku yeesheen dagaaladii ay wadeen maleeshiyaadkii ka yimid galbeedka Soomaaliya. Dagaaladaas oo soconayay muddo ku dhow sanad, dadkii dhibaatadaasi la kulantay wax taageero ah oo weyn oo mid Soomaaliyeeda ama mid caalamiya ah midna may helin. Waxaase aan xusayaa oo aan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland ku dhaqan oo albaabada u furay dadkii ay waalaha ahaayeen soo barakacay. Isla markaana dejiyey oo guryahoodii u banneeyey oo aan dareensiin inay yimaadeen dhul ay marti ku yihiin. Waxaan mahadnaqayaa waana ku bogaadinayaa talaabada qiimaha leh ay qaadeen. Waxaa sidoo kale xusud iga mudan hay'adda Sodma la yidhaahdo ee Soomaaliyeed oo dhowr jeer gargaar soo gaarsiisay dadka dhibaatadu ay gaadhay, iyadoo laga duulayo in wax laga qabto baahiyaha xagga bini'aadminimada dadkaas soo gaadhay. Waxaanu xiriir joogta la yeelanay hay'adaha caalamiga ah ka hawlgala dalkeena Soomaaliyeed, iyadoo aanu kala xaajoonayno inay wada shaqeyn toosa la yeeshaan kana hawlgalaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha waxbarashada oo la oran karayo dagaalkaasi dhibaato weyn buu u geystay. Dhammaan magaalada Lascaanood iyo nawaaxigeeda iskuuladii ku yaalay waxay dib u dhaceen muddo sanada, oo ardaydii ayeen tagin iskuuladii iyo goobii waxbarashada. Waxaa waxyeeloobay in badan oo ka mid a goobihii waxbarashada ee ku yaalay Lascaanood ay dagaaladu saameeyeen. Waxaanu xoogga saaray in dadkii iyo ubadkeenni iyo da'yarteenni ay ka soo kabtaan dhibaatadii xagga waxbarashada ee soo gaadhay. Markii ugu horreysay waxaynu inagu diiwaan gashanay in ka badan 25,000 oo arday oo manhajka ay wax ku barayaan uusan ahayn manhajkii Soomaali Diidka ee deegaanada loo soo waariday. Ardaydaas 2,450 ka mid haddana waxay u fadhiisanayaan imtixaanada ay u gudbi lahaayeen dugsiyada sare, 1,500 waxay u diiwaan gashan yihiin inay galaan imtixaanadii shahaadiga ahaa ay ku gabagabeyn lahaayeen dugsiyada sare.